kidal ke no hoyo alau go so jumai namat kedana namake sunai hawenka hawenka somaliye kachochin meino cherani lagarno halkan kachochin meino cherani lagarno no gami hoga dalka xilli maalmo qura ay nooga harsan tahay munaasabadii haweeweynaha ee 8da Maarso ayaa deeq horudhac waa xafladaasi oo ciidamadana lagula dabaaldegi doono sida laga dhawaajiyey, isla markaana ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay ku muujinayaan garab istaagga ciidamada militariga Soomaaliyeed ayay maanta gaarsiiyeen xirada tababarka ee ciidamada militariga General Gordon Raashiin ay la socdaan qudaarta dalka xoolo nool sida ari iyo geel. Waxaana madaxdii ururka haweenka ka socotay ee deeqdan gaarsiiyey ciidamada hor kacaysay gudoomiyaha ururkaasi Batuulle Sheekh Axmed Gaballe, halka lix neefo ari, saddex geel ah iyo raashin isugu jiray bur, sonkor, saliid, baasto iyo noocyo kale oo cunnada sanjalaysan ah kala wareegay taliyaha ciidanka lugta militariga Soomaaliyeed General Cabdixamiid Maxamed Dirir. waxaana xirada General Gordon dhexdeeda ee deeqda lagu wareejinayay ciidamada militariga Soomaaliyeed hadalka ku hormartay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulle Sheekh Axmed Gaballe. Mudane taliye, waxaan maanta u nimiday annagoo ka wakiila haweenka Soomaaliyeed dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inaan ku soo gaarsiino taageerada buuxda oo ay la barbar taagan yihiin haweenka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo habeen iyo maalin u taagan difaaca iyo ilaalinta qarannimada, difaaca xuduudaha oo cadowga casharro ba'an u dhigay. Taageerada aan u hayno inaan ku soo gaarsiino waxaa hordhaca oo hadda aan soo gudbinay oo haweenka Soomaaliyeed ay noo soo wakiisheen geel, ari, cunto kala noocnooca, cabitaan kala noocnooca oo loogu talagalay sahayda ciidanka. Jikooyin waaweyn ayaa laga furay dalka gudihiisa maadaama dalkeennu uu dagaal galay si ay uga xoroobaan cadowga gudaha iyo kan dibadda. Jikooyinkaasoo lagu diyaarin doono sahayda ciidanka oo lagu yaqaano oo haweenka Soomaaliyeed caanka ku yihiin, kuwaasoo isugu jira cuntooyin qallalan oo ku fiican qofka marka uu joogo goobta dagaalka ama uu ku jiro xarbi uu dalkiisa ugu jiro inuu ku noolaado oo aysan energy-du ka lumin. Haweenka Soomaaliyeed haddii aan nahay, waxaan ilaalinaynaa xorriyadda dalka, waxaan ilaalinaynaa calanka, qarannimada, waxaana diyaar u nahay inaan tagno furimaha oo aan la dagaalanno cadowga si cadowga ummadda Soomaaliyeed uga baaba'o dalka. Hurdada naloo diiday iyo hoyaadka naloo diiday iyo nabadda naloo diiday ciidanka uu istaagay ee Soomaaliyeed ee qalabka sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan leenahay, waxaan taaganahay garabkiinna, waxaan nahay hooyooyinkiin, waxaan nahay walaalihiin, waxaan nahay xaasaskiinnii, waxaan nahay gabdhihiinnii. Meel aan idin kaga harayna ma laha. Waxaana rajaynaynaa cadowga goob kasta uu joogo inaa ugu gashaan oo aad guusha ka qaadataan saad horeyba uga qaadateen, annaguna meel walba waa idinla taaganahay. Taliya soo dhowow. dhinaca kale, taliyaha ciidanka lugta militariga Soomaaliyeed General Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa u mahad celiyay ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Aad bay waxay noogu tahay moral gelin ciidanka iyo saraakiishaba. Waanu ku faraxsannahay sida habsamida leh oo soo dhaweynta leh oo aad maanta noogu timaadeen idinkoo dhiirigelinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taageerada aad noo muujiseenna runtii waa taageero aan idinka filaynay. Mar walbana waan ognahay haweenka Soomaaliyeed inay garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay taageero buuxda u muujiyaan. Waxaan leenahay waxyaalaha alaabta aan noo keenteen iyo xoolaha iyo agabka aan noo keenteen waa ku mahadsan tihiin, waana idinka guddoonnay. Mar walbana waxaan ognahay inaad garabkayaga tihiin, waanana farxad gelinaysaan, waanana soo dhaweyseen. Maasha Allah, annaguna waxaan rajaynaynaa sida aan noo soo dhaweysay inaan dalka u hananno oo aan cadowga uga saarno. Garab istaagiinnana waa muhiim. Waxaan filayaa mar haddii aanu aragnay haweenkii Soomaaliyeed oo ciidanka garab taagan inuu saalshaab waddanka ku jiri doono. Waayo waa hooyadii Soomaaliyeed, waa lafdhabartii ummadda Soomaaliyeed hooyadu, waa gurigii laga soo toosayey, waa gurigii dib loogu noqonayey. Haddii maamooyinka iyo ururada haweenka ay ciidanka garab istaageen, runtii waxaan filayaa inay shabaab ay noqotay waqtigii la gabagabayn lahaa. Aad baan ugu faraxsanahay taageerada. Waxaan leenahay ha ka daalinina taageerada aad u haysaan,
ciidan ka xoog dalka Soomaaliyeed waa wiilashiini waxay har iyo habeen difaac ugu jiraan sida ay dibta dadku ugu jiro ay wasaar lahayeen marka insha Allah anaguna waa isku kalsoonahay ciidanka xoog dalkana waa ku kalsoonahay in uu ka sifeyn doono hadii Allah uu dalaydmo dalka dhamaantii waxaan isku wareysan doonaa hadii lahaydmo dalko nabada iyo noo waqti dhow aynu meelo badan ku dalxiis doontaan aan soo kormeeri doontaan meelaha cadawgu aan ka saarnay oo billahi toofiq aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad iyo aad ugu dambeyntii gudoomiyaha ururka haweenka iyo xubnihii la socday ayaa dhex galay ciidamadii ku sugnaa xirada una ballan qaaday xafladda 8da Maarso inay u soo weecin doonaan dhinaca ciidamada isla markaana ay ku qaban doonaan xirada General Gordon محمد أحمد حسن محمد يولكا تيفيق عالمي كالسن مقالة مقدشو